هدي ما أنت أنا وأنت حسوسنا شقينا العقد أنا شقينا ماشي يجرتو هدي بربرا ما دباتي كلاي ما العقد أنا ماشي وكوينه وذلك مركز أنا لقيت حالنا قلنا صار خذ بين صوما هدي ما أنت اللي حرير مو ده حيال بدن أقصار عيان السعود مجال كنا وخرب مايا مركي حالي لا هي أدنى هك جود تواجب كده لكن معناها يا الحير إنه ده كقاسك على قبط شركه اسغارسين تورم تيليكوم ايا مالمهي لا سو دافاي لا كلميسه ويره كلا دوون او لو گيسنايي قيبها كلا دوون اي شركه اي كو ليدahay مغالده مقدشو ور صحافاديت كسوبخاي شركه ايا لوو يري 14 كي جنايو مالنمدي احد اهيد وحا حرونتا شركه هرمو تيليكوم اي تريبيانو سو ويرري عيدن هوبيسن او كسوداي هيئه نبت سوغيدا وحينا مامولكا حرونتا كدلبدين ان لو دابوو دقدقاقا اف سي بلاس تاسيو كهوري مانيسا شروع دا دالكا مامولكا شركة دا يحرون تا تريبيانو ويسكنية شروع دا دالكا وحاي سراكيشا وشيغيني نيسان لو داقي كرين حوكتا معاميشا سيدا او قبو قضب كسي ديداد فرقدي سلباد اي شرعيقا نبتسوغي دا هيو سردون كقرنكا سيدو كليه برطميه بشي نوفيمبر اي سند كي هوريها اي اهيد مركي قراحيو لوغو ويرا ري حرومو شركة دا هرومو تلكوم اي كل هيد deegaanka garas baalay ee magaalada muqdisho si kastaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa aragtidooda ka waydiinay weerarada loo geystay shirkada hormuud horta hormuud in la weeraro waa kuxunahay ee hadii ay aad ee weerartane in ay waajibaadka ka gudato hormuudna waxa waa wax badan noo qabtay waan ku shaqeysanaa oo maalin walba waxna service noo sameysa akoomana noogu furan oo lafteena EVC ku shaqeysa Soomaa hadii maanta la xiriir hormuud waxyaalo badan aqsaarayaan isku socod magaalada ku dhan waa akhri maaya markay waxa dhilaahay aadane ha ka gudato waajibkeeda laakiin macnaha ayaa la xayirino dadka qaaska laga qabto walaal shirkada inta soo sana shaqeynaysa oo yaraan adiga la tan sana shaqeynaysa waaye shirkad fac weyn waaye waxa dhilaahay macnaha tixgelinaha loo sameeyo ha lagu sameeyo macnaha waxyaalaha qaar oo hadda la maqlaayo kale in la xiro shirkado kale iyo sadhicino macnaha horumar badan ee wadanka gaarsiisay dhaqaale badan ee leedahay شركة معناها وضن كوحيك توكر دي سامويين مانس كو مكانتو مركو حان قوانيق أهان إن شركة معناها لسكون نقضو لوضا فريستو أو البابا لو اللعبين الأرنت هاد هرمود سوكر رتي والله خنتي با ولا عاد وفربضانا كدري بينا لأنو شركة هرمود وهو يدي إسقارسين تدلك واي وإشي دقالها تدلك واي إن معنا وقت حاضر كان وحاوا دباتوين إلا كل مانا وحي دب أطهي بحالة أمد الصومالية دب أطهي وأدريم كرتا هرمود أو حوا دب كوي ما هذا بس هكذا كوي ما هذا بقولها لكون وقف أصوماليا أو حي كون غنى سا فخر يكون غنى مركا هرمود كله بيجي سوق لي كله لا ما أمن يجي سوق حق هذا كي ما هذا وأنا سجوني الله هذلان وحوا بيجي نحن هذا كجرنا وأنا محل ده وضع هذلان سجوني وضع هذلان لكن ما هم إزكارسين ترك العرض خليل محل ده وحنا آدي آدو أنا وباقيها insi maxallaha ay hoosada wixii jiro in loo dhaqo ee maamada isgaarsiinta dalkan waxa waa culayska hadda la saaray in laga dulqaado kulli laama amniga wixii xagooda ka imaado waajib la marayo waa mar walba amniga wadanka maxallaha ay lagu suurto gelina ama lagu xaqiijinaa marka insha Allah kulli waxa rajaynaynaa wax culays kale inaysan iimaaneerin laakiin culayska dawladda Soomaaliya hadda saartay qaasatan laamaha amanka in ay waxa waa sidaan si u dhaaban la rajaynaynaa duu ila yiraa shirkada hormuud xiritaankeeda aniga aan dan ugu ma jirto maxaa yeelay aniga mootaliyanahay waa ku shaqeysanaa lacagta ugu badan hadda waxaa nagu jirtaa shirkada hormuud marka shirkadaas inaa hadii maanta dhibaato loo geysto inaan lacag heeno iyo amaasha ku wayna laga yaabaa marka dawladdu waxaan ku codsanaynaa shirkada hormuud ay ammaan geliso oo maxaalaha oo xurriyadeeda ay siiso shirkada de waxay noo leedahay badana ayadan ku shaqeysanaa waayo hadda hadii li dhomaanta lambar kale ma haysta waa shirkadaan aheen ma haysto waxa uu badanahay waa shirkada hormuud hadii maanta aniga inta soosna shaqeynaya lacagtan shaqeynaya meesha igu jirto hadii burbur ama dhibaato kale ay maato lacagteena meesha ku weyno waa dalka markaas in laga qaxayno qonaysa qadbiin Soomaa shirkada hormuud wallahi waxa isticmaala adiga dhowr 12 sano isticmaala adiga 12 sano meelahaas isticmaala anoo yiri saaqatintan nin Allah kasoo bilaabo marka ma sha Allah marka shirkada hormuud hooyadii dalka waaya waxaan leeyahay horumar waxaan rajaynayaa insha Allah waxa uu diraa dawladda inay shirkada hormuud maxallaha xurriyadda siiso oo shaqadeeda ay u deeyso ilaa hooyadii dalka waaya eeda maxallaha shirkada ugu horeysa oo dalkan imaato tiknoolajiy cusub internet ayu shay waxba ay noqotaba marka ina la dhibaatay ma aan umana qalanto waa hanqaadkii horumarka aan dhigi karnaa hormuud
dhaqaalaha dalka maanta wuxuu ku tiirsan yahay waa hormuud hormuud maxaa laha isha sinna dadka uga marmi karaan een maxaa laha isha kan tuulo joogo kan magaalo joogo intaba maxaa laha waa lagama marmaan midka dibada joogo ol maxaa yeelay waa isku xiraha een bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogan een maxaa laha isha dadka qurbaha joogo maxaa laha isha een dadkoodii gudaha joogo maxaa laha een biilasho kale to ama tacaawunka intaba maxaa la qayb ay ka tahay oo maxaa laha isha een xawilaada bank salaam oo kale to taajo kale to runtii waxaan dhigi karnaa hormuud waa mid lagama marmaan ah aan dhigi karnaa hormuud maxaa yeelay maanta haddii aysan hormuud jirin ama ay shaqeeyeenin maxaa laha waxaa socodka isha shaqadeeni ayaa waxaa ku imaanaya hakad ku imaanayo ganacsigii hakad ku imaanayo intaba qof walba maanta soomaali ah wuxuu isticmaalaa hormuud isticmaalaa ku hadal ha noqoto misna ha noqoto maxaa laha ii sheeg lacaga ha noqoto qof walba jeebkiisa maanta waa maxaa laha ii sheeg waa hormuud maantadan haddii hakad uu ku yimaado dalkii dhaqaalihiisa maxaa laha ii sheeg wuxuu ku dhow yahay ama ku siganayaa burburuu ku siganayaa arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli ay shirkadda Hormuud Telecom muddooyinkii dambe la kulmeysay falal amni darro ah oo lagu beegsanayay xarumaha gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda falalkaasi ayaa isugu jira dilal shaqaale qarxinta xarumaha iyo gaadiidka shirkadda Faysaadan TV-ga Shabeelle Muqdisho